saliyku xigeenka ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fuuxle ayaa maanta si rasmi ah u kala wareejiyay xilka taliska qaybta booliska gobolka Tuudheer tariye hore gaashaanle sare Axmed Cali Shabeel iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay xilka taliska qaybta booliska gobolka Tuudheer gaashaanle dhexe Cali Maxamuud Faarax munaasabadan xil wareejinta oo ka qabsantay xarunta taliska qaybta booliska gobolka Tuudheer ayaa waxa goobjoog ka ahaa saliyku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliland iyo saraakiisha saldhigyada kala duwan ee magaalada Burco ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay taliye hore qaybta booliska gobolka Tuudheer gaashaanle sare Axmed Cali Shabeel iyo sidoo kale taliyaha cusub gaashaanle dhexe Cali Maxamuud Faarax waxaana yiraahdeen maanta waxaynu halkan ku fadhinaa inaan xilki gobolka Tuudheer ee booliska aan ku wareejiyo gaashaanle dhexe Cali Maxamuud Faarax. Arrintaa iyada ee bedelka waa bedel daama arrin ciidam uu leeyahay runtii xil wareysid in xilka lala wareego dhaqan u ah. Marka anigu otoba yar xanuunsaday, xanuun baa igu dhacay yar oo xagga lafaha bedelkaygana arrintaasi ayaa sabab u ahay in la bedelo. Waxaana rajaynayaa in ciidanka booliska ee gobolka jooga ay sidii ay ila shaqeeyeen ay ula shaqeeyaan Cali. Dadweynaha reer Burco runtii muddadii aan halkan joogay si wanaagsan bay anoo wada shaqeynay oo ay ila shaqeeyeen, iyagoo aad iyo aad baan uga rajaynayaa in Cali sidaas iyo sileeg ay ula shaqeeyaan. Booliisku sidaa u sheegay taliyuhu waxa weeye aba xil qaranba dabban maalin baa iyuu imanaya. Anigu shalay taliye waxaan ahaa dee Barasaab toraati ka horeysana taliye qaybeed baan ahaa oo booliiska dee waxa weeye kabaan dhex bixine. Intaa muxuu ahaan Barasaabada ahaa Barasaabka ahaa uma ka maqnaa meelan joogabana dee booliisku baan ahaa. Aniga abtisiintaydu waa booliiska iyo askariga in maanta isku hor fadhino runtiina waa sharaf. Maantana sharaf ba ii tahay inaan Burco u noqdo taliye qaybeed. Burcaan hore uga shaqeeyo dee taliye saldhig baan kasoo noqday saldhigaha dhexaan joogaytiyo sagaal sagaashankii halkaasaan joogay. Maantana dee ilaahay mahadii waxba noqday taliye qaybeed. Burcaan hadda waa magaalo madaxdeena labaad weeye qof walibana wax wanaagsan hadday madaxweyne yahay iyo hadduu sarkaal yahay iyo hadduu Barasaab yahay iyo hadduu cid kasta yahayba qof walowba inaad daacadnimo iyo qarannimada ugu shaqeyso xilkasnimo inaanad adduunye ka doonin qof walowba inaad ummaddaada ugu shaqeyso kartinimo iyo daacadnimo inaad qarankaaga ugu dadaasho ayaan ku dardaaraya. Reer Burco waxaan leeyahay waxaa laydku yaqaanaa wuxuu ahaa karti iyo dowlad jacayl iyo dantiina oo taqaanaan iyo nabadgelyada inay isgarab taagtaan. Geesta kale taliye ku xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliland sareeyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fuuxle oo halkaasi ka hadlay waxa uu si rasmi ah u kala wareejiyay xilkii saraakiishani isagoona sidoo kale fariin u diray bulshada kala duwan ee gobolka Tuudheer. Maanta waxa oo ay taariikh tahay 13-kii bisha waxaan xilka u kala wareejinayaa taliye qaybtii hore Axmed Cali Shabeel iyo taliyaha cusub Cali Maxamed Faarax. Xilka ciidamaduna waa meerta weeye, bedelku waa maalulba waa taagan yahay, waana la isbedelayaa. Waxaana looga jeedaa shaqada iyo in la tirtis geliyo shaqada kor loo sii qaado. Gobolkan aniga iguma cusba, anigoo Gaalan joogay laba sano waan ku dhaso, waan ku dhaadanayaa dadweynaha reer Burco. Waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa ula shaqeysaan ciidanka iyo sidii howl kasta u yimaadaba dhinaca noola qabataan. Gobolkani iyo gobolka Hargeysa way ka culus yihiin gobollada kale, waa magaalo madaxdii iyo magaalo madax labaadii weeyitan. Gobollada kale gacan baa lagu hayn jiray, laakiin Hargeysa iyo Burco labada gacmoodba waa la isugu geynayaa iyaga. Duqaal, Salaadiin, baacmisid iyo ganacsi wanaagsan baa gobolka jooga. Wixii baahi yimaada iyagaad kala haddii ilaahay ka dhigo aad uga gacan uga baahato waa ku diyaar, waana ku gacan siinayaa. Ugu dambeyn taliyaha kooxda kubadda cagta ciidamada booliiska gobolka Tuudheer ayaa halkaasi shahaado sharaf ku maamuusay taliye hore qaybta booliiska gobolka Tuudheer gaashaanle sare Axmed Cali Shabeel
وخالد بكيلو وركف وغانا ركو حرتا ستار تيفي برعو.